Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waday dardargelinta qorshaha qaranka sagaalad, waxaana xubnaha wasaaradda maanta ay la kulmeen Guddiga Maaliyadda Golaha Shacabka oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Maxamuud Cabdullaahi Siraaji. Waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen, isaga oo sheegay in markaasi ay isla soo hadal qaadeen yareynta saboolnimada iyo kordhinta maalgashiga waddanka. Waxaan uga mahadceliyay wasaaradda qaabka ay u diyaarinayso qorshahan, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in ay ka dhex muuqdaan aragtiyada dadka Soomaaliyeed. Waxaan wasaaraddu ku bogaadiyay sida ay ula tashanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxyaabaha kale oo ka wada hadalnay waxay aan ka wada tashanay National Development Plan-kan ama qorshahan in uu ka mid noqdo maxaa la jiray budget-ka waddanka uu leeyahay ama miisaaniyad waddanka uu leeyahay ee lagu daro project-yaasha haddana socda waddanka ee ka socda UN-ka ka imaado ama international community-ga ka imaato in lala align gareeyo ama maxaa la jiray lala jiheeyo balaankan aan national development blanka waxaa kaloo ka wada hadalnay maxaa la jiray si shaqo abuur oo ka madax bannaan in qof maxaa la jiray qof kale uu shaqaaleeyo loo helo in la helo maxaa la jiray waxbarasho technical ama farsame sida maxaa la jiray balaambinka iyo kombyuutarka iyo harqaan iyo maxaa la jiray qofka asaga shaqo abuur markaa iskugu sabbin karaa makaaniknimo iyo waxyaaba noocaas waxaa kaloo ka wada hadalnay si waddankan maxaa la jiray horumar iyo loo gaaro oo looga baxo maxaa la jiray faqriga waa in la helo maxaa la jiray dhaqaalahana si looga helo waa in cashuurtii la bixiyo haddii aanan cashuur aanan bixin annagii muwaadiniintii cashuur ay bixin dowladdii xitaa ma function garan karto aidkan iyo maxaa la jiray dhaqaalaha ayna siiyaan wadamada kale waxay ka imaadeen cashuur ay bixiyaan dad masaakiin ama dad annaga camal leh marka inaan lagu tiirsanaan waqti walbo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Fahmin Nuur ayaa waxaa guddiga ay uga mahadcelisay aragtiyadii ay ku darsadeen qorshaha qaranka sagaalaad, waxaana ay sheegtay in wasaaradda ay ballaarinayso aragti ururinta ku saabsan qorshahan qaranka ee wasaaraddu hadda ay diyaarinayso. Qorshihii sagaalaad ayaa wadatashigiisii maanta wuxuu soo gaaray inaan la imaano baarlamaanka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlana guddoomiyaha iyo agaasimaha sheegay waxaan ku dari lahay wuxuu sal u noqonayaa deyn cafiska. Dalkan caqabada haysata waxa waaye deyn badanaa lagu leeyahay. Si deynka looga cafiyana waxay ku xiran tahay hadba sida qorsheheenna qaranka aan wax uga qabanno ama aan mid qurxan usoo saarno. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa horay shirar dhowr ah waxay ula yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed taasi oo lagu ururinayay aragtida ku saabsan waxyaabaha lagu dari karo iyo waxyaabaha laga dhimi karo qorshaha qaranka sagaalaad. Waxaana wasaaradda ay ballan qaaday in ay tegi doonto gobollada dalka si loo soo ururiyo aragtida ku saabsan arrintaasi. Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.